السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته جايز مالكم استاذ جوكتي وانا سلام وصاحبكي نو دي جي ابلينغ لانغ فينغ لانغ زينغ فينغ زينغ زينغ فانغ زونغ دلا ما توحا اك جوغا صاحب كيغي خيس مرنا ولا الكي اهي ان ما تم حيد ودا ما تم حيد ودا سؤالهي وحي ايغو برتين ان ان غبدها قروخ بدن كاله قلن جوجين ان اسكدا دابتين ما انتن غير يغفور وتا ان ودا كوفي وين ود اهي اهي بس كبرت مر لواد مر سدحات ولالكي قيس كوسو كوسو دبادا كوسو دبادا شانلك البلينكا كوسو دبادا كوسو هذا واي شاكدا ان قيس وحا واي سؤالين من لو كدار صح قف الله قفكي انا ان جعلسن ان رادين وان سو قبانينا صح اهي ولا لو حدن كو ايمان انا خمانين ولالكي انا جعلت هاي صح ان كاميرات قروح بدن وحا نودويسو ام احزاب ان ذا بيلدين ادويس وا واي قبد قعمايد كلا فرفرن وكال اسغارق كال الغا قعما بتت كفرت اي وا واي مركه القابسن حتى ميقبا لا سو مرصدا اي كوسو حدينا كوسو ان قيس اي طبعا ددكيغي قار اني كغرنا معقول قار اني كغرنا وا معقول سفيعا ان هورتا او هورنتي اسبربادي ان مغعيب وا قيس ان كوما غادر قيس ان وا واي مغال magalku kula jooga sabalinga langa wal daawada channelkiis wal wixirin yahay wal isiqaanaa laakiin wal isma soo horfarisan ma sha Allah fursada amal isku meelin baamta ma maxsan taa sida sharafta badan ee qiimaha badan ugu soo dhaweeyay channelkaaga waana kaga maxallinaa fursada qaaliga ah siisay thank you my brother and qays su'aalo yar yar iyo ku qobanaan ku wajidi doona qays maxuu yahay inta ku dhashay inta uu ka imaado ko warta ugu horanti qays wuxuu ku dhashay magaalada Mandera wow magaalada qays ku imaade xagas ku dhashay xagas ku soo waxbartay halkan nairobi kula jiraa bal khaso ana su'aalaha intaas isii gudagelin waxa maqli jiray madqaana dadka Mandera iyo waje ee gaarisa ku dhashay macna luqadda way bedelanta laakiin adiga af Soomaaliga saxda ku hadlaysaa ha laakiin dadka dhan way u qaldaan horto aniga waa ku dhashay magaalada Mandera anigu yar adiga 3 sano 4 sano amal jiraa laga soo waday nairobi dana imaaday abaara joogay 2 sano kala joogay kadib xali geeyay dab laba school ayo hadana ka soo rigtay wax kala duksi haa kasoo rigtay haga dadka ay reer Soomaal haga u badan moqta haa yani iska soo markii Soomaalida dadkii iska dhagalay af Soomaal asxaabteedu dhan wala Soomaali noqdeen soo markii waxay dhahayaan ninkaanay to mab aanba kibaan dhahay ninka sharci doonaa amal walu saadkii kashka arral dawriya reer Soomaali ate ay kashka arral dawri waxa lagu ciyaar asgarta waayay tagaa ku dhahay marka oo meesha ku dhala taasas lagu soo dhahay haa luqad dadkii luqada jirta oo gaar u ahay ayaga mashaalla een taas noodistan aan ka hadlayna بما هانتاس وحوا مركي لا بس وحجر عباد ان جعل لك افتما جرا معناه وحوا اذاس وان جعل اصحاب بدن وان كلها ارولو ارولو عند قول اسمك كذبة الا ما ما وحوا اسلاند قلت دمك شاطب يا marka luqada badan oo macnaheedu waxa jira la soo galay harto wixii ka bilaawday adiga gaaris ilaa iyo Mandera maarkta cid wal reer walba meesha degto luqada ay leeyeen hadda gaaris amal dad luqad gooni aad ugu maaneysa oo lagu yaqaan ina gaaris ka imaado luqso saara automatic marka gaaris sidoo kale Mandera sidoo kale laakiin inkastoo Mandera u badan tahay xuduudtu way laakiin Mandera boqolkiiba 99 af Soomaali saxda laga wadaa gaaris xuduudki way ma qad dad Soomaaliyeed xaq joogto noo wada degan yiin soo marka laga ma yaabo qofka inuu af Soomaali ka dhaw een qays aniga iska yirsan aniga macnaha anaa waxa waa luqada si fiican u kala bartay waxa waa wajara macnaha xogo yar aan ka soo jeedaa mugta sax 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 oo ku jeeda gaarisan xogo oo dadka liita taabta mugta macnaha wax turta u jeeda gaarisan aan ku dhac walaaqana sax ma fahanta marka waxa waa een luqadii si fiican loo kala garanaa dadka meelaha saddexdaas gobol macnaha nimbo ha luqad nool baa laga garanaa meesha soo baxay waxa waxa waa reer gaarisan waan salaamayna reer Mandera waan salaamayna reer wajara soo laabanayna baa salaanta ugu muhiimsanaa siinayna marka qays su'aalada aan dhaxgali doonaa insha Allah taala qays magaalada Nairobi ayaa joogta dabcan san filayo misna san u jeedo misna san ognahay waxa tahay nin youtuber ah sifaa youtube kale maxuu u sameeyay sameeyay maxaa ka dhaxqabtin youtube keen wax u sameeysan yahay bulshada Soomaaliyeed oo dhan aan kaliye lama sameeynin dhalinyaro badan oo saaxiibada ay la sameeyeen oo nin baad mid u leeyahay channel bogoon u leeyahay youtube kana waxa Soomaaliyeed idin ka dhaxeeya inkastoo anaga masuul ka nahay hadana qof walba Soomaaliyeed af Soomaali madama waxa ku gudbineyno wixii bulshada ka dhacay baa gudbineyna soo filmaan baa sameynaa adiga ha noqoto filmaanta nooc walba ha noqoto sax ruwaayada ha noqoto mid ruwaayada ha noqoto challenge mid challenge ha noqoto mid fani ha noqoto wax walba soo hada sidii anaga inuu barteen asxaabteena waa filmaan na sameyno in channelkaaga ma qays baa mis magac kale wataa channelkayga magac kale wataa Soomaali Maxamed magaceedu wataa Soomaali media wataa Soomaali Soomaal
Somal media Somal abu bra Somal sah sama Somal media aha Somal Somal so يعني Somali هذا قرتي channel فرب بدنا سو بحاجة so مركو إنه كاي وحير كده Somal Somal صح Somal جو نفتر كده Somal مقتدر ها Somal معناه ما قد نوينا ده نحن بارسنتا ها مركو Somal media واي so برامج وحلو سو بيفلمان تا خفر بهيبي دي سو مش كسو بندقة تلفزيون بدنا ما إمادين وجوجان كار واحد مجال ده اللي جي خانو هذا مدة قدر فدي ساكن مدة حمدي ها مركو بدنين أصحابته خفر بو إمادو مش هسيتو وحو كان احلى مقع ما شاء الله شرف يو مقالك ولا بدي قانا ما شاء الله ما شاء الله سؤال شو كوات ساسا يو قد بسيط قروح ده بدنات قيس سوق حيران قوسة مينا بلانوة ملاد هاي جعل قروح بدن او كشي لابا ها والله ما شاء الله دبا شدر ويش انا اكو سلام يا سلام يا ابا يدا بلا ما سوا في سلسه ام بتوري سوا في سلسه هذا قلت الله هذا قلت الله قص دربي وحد دربي كالقو الهيل اوكي اكيد بير الا شيء ما في عن صح فهمت انا دتك انها لي قليا فيها صح قص انا رنت شيكت واح كون احسن مره جعلوا لي قيس ما شاء الله ما شاء الله وحن لنا دبا شدر وسلامينا قيس ام حاج علال الهيد مستقبلك ان قبستي اتهر اك غارتي اجعش والله همجي وبدني هاي واحد بدن ورجينا يا ما شاء الله همجي نقوم كم نجت بس نشقوين كار والله هاي صح ساسة تهنا همجي الله ها ودوب أنت أنا وكنا كقول كار رجينا همجي الله ها وك معناها إن دنا برشة أرض مجا وكلها هاي ومجا في عنا وكلها هاي ما شاء الله وكلها هاي صح دنا هذيل ده شقوين كنا دني شخصتو حرف دي سلواء هاي صح هذا مل عن كشخة وجرتها وان فملي هنا ده واتقنا yeah. نيروب بدنا شقوين كفملي هنا السوسيا so inkastoo aanay hadda family ga kusoo jeedo shaqooyin ayaan lead iyo boss ka ahay shaqo lagu sameeyo hadda waa shaqaysta ma sha Allah marka laakiin hamiga aan leeyahay waxaan jecelahay deenin reer leh oo meel reer kasoo baxayo inaan noqdo mustaqbal mustaqbal goormeel laga yaabo inaa guursatay qayso sanadkee ku aadantay guurka aan isku diyaarinay anagana sanadka hadda gaba gaba waqti insha Allah wax 2022 ka dambayo anna maanta video waxa balan qaada maanta sadan noolahay insha Allah inaan micnaha garabka aan taaganahay oo dhan camera iyo waxba laga qaadin waa maqlan sayaa oo soo raadinaa kaliya ama yaa serious ka farmaan abaliga taayira hadda noolahay aan joogo magaalada aad ku aroosay sidii wax dheer ma baahan DJ مع الكاميرا الى ميل كاسار ميل مو بس هي بلنت سوق انا سنه كسو سوده انت تحد سنه كو ودماده قبا قبا كان سو سوده كوان يو سنه كو ودماده بها كان ودماده تاريخ لو لا بلويا ما شي نيكا سو قبا قبا ها ما حد ديسمبر كو جرنا وقت صح ان ورتا حد ان اهمي كو كو جرا ان غرسدو ما شاء الله لكن وحول ستيب باي ستيب لا وقتي أجل أنا هرتم يومت وين وحوي أنا هدنا كاميرو دي جي ملك صار على ماش العقصب إلى العقصب ضرب قلة ضرر ماش على كاسة فكري سفيع ما أساس فكري أكمل كي قطص قطورة أتوقع قطص قطورة هذا كل ولين تاس دي جي كاميرا كل ولين إيه ما شاء الله وحوي إله نوبر كيد ماشي ذي نقرح ما شاء الله إيه قيس هدي لقولي لها إيه سوماليا ما أنت كنا قو ما دحويلة نسكت شرح له مدحين هذا اسكو شرح لها ها صومال هذا مدحين كان وضع ها حلقة اسم قاضي لها دي نقولي لها ها وقاضي لها يا وقاضي لها كوس هذا وحاركي ان ضد بضن ومدحين هذا اللي لها صرت أنا وهذه مدحين اللي قد قلها ها تبت وهذا هذه محمسة بروق هذا عمل ضو هلك قام الله صومال صومال رن محل أن عبد الله يوسف حوده من قرنه كل أنت في شمارة بقولنا حبس كورس تبان كسوهرة بقوم تلين لا ولا مك هي وما ما عمل هي ما انك بن ابو راه وان بقلي لكن مج ورك ماهي لكن ساس عام هذا ارغاس كو جرا ميل كو جرا سو لاي سومالو حا واخ ودهاي واخا واي ان واخا اركيسا ودنكاي او اديا كدلات ناشوناليتي كيس اتاهي واخا اس قبانا ودن كلا هي مكي اس قبطان اديي معارض تايمو ودنك معارض ويلان كرا معارض محافظ وجرا ها صحبا سو معارضكي اديغو اها ميشا مدخوينها لا سفن ليدام ودنكاي لا سفن ليدام حلا سو سفن ودنك كلا صح سو واخا سيتن ما فيين معارض نيم ساس رمضان معارض نيم واخا واي ودنك كنقو مدخوينها دليل لكن وحو قلدو صح صح لكن هذا دهدت مدعينا وحو قلده وكيف هذه السنة وكذا بقى في السنة مدعينا so لكن هذا حلم مدعينا قضان لها
mashallah wa toosin la Soomaaliya dhan mashallah meel isku keen kaysa ani madaxweyne ahaan kuma door leh hadii aad dhahdo Soomaali boqol la dhameel la boqol la xabsi ayaan ku aan geela kuma door leheen ani ahantaydi Soomaaliya u dooranayna madaxweyne lacal la qaysa doos istaag lacal la ma iga ilaalaysa wadag had saaxad ku socdo ana un soo istay okay een ugu dambeenti dadka walaalayna ah Soomaalida oo mar walba amada daalino oo channelkeena hada dhax joogo een fariin maxaad u gudbin lahayd ana ana haanta ka codsala ana waxaan dhihi lahaa horto channelka ablinga langa zinga zinga uu hanja horto 100,000 subscribe hala gaarsiyo sax waa horto 100,000 magta targetku waa 100,000 sax markuu gaaro insha Allah hadii barnaamijyo qurux badan sida hadda noogu barateen iyo in ka badan wa soo wadnaa een aniga ma daaleyno een bulshadeena ina wax u qaban wa jecelnahay ina ma daaleyno intee dad cadaan iyo waxyaabo kale barnaamijyo kale daawan lahayn ina aniga madadaalano ama aan ka qosolsiino ama aan ka xanaajino ama filimanteen ay daawadaan baan waxaan dhan loo sameeynaa bulsho walbana waxay leedahay dad iid u qas ah sax oo luqadeed u turjumo luqadeed u fahansiiso marka aniga hadii aan barnaamij YouTube aan furano macnaha ma ahan ina wax laga raadinayo ama inaan anaga magac ka raadinayno waa ina bulshadeena wax ugu qabana ama ha noqoto farin ama ha noqoto wacyigelin ama ha noqoto bulshada si walba sheekh u jira een fanaan u jira bulshada walba leedo ha soo bulshadaada ina ka dhaxbaxdo ma fiicno een ninka walaalka ahna daawada si barnaamijku waqtiga soo galiyo waa ina like si waxaan arkay maanta een nin fanaana caana een Tanzania magac weyn kule ninka Hardeman Brata oo kale dad wuxuu leeyahay een clip yaraanka daawada wuxuu dhahay ani iskuul waxaan u baxay class 8 class 8 waxna ma bar maanta magac u leeyahay bal fere maanta magac u leeyahay bulshadiisu magacna ku gaaray bulshadiisu magac mana ka dhaxbaxo mana ka dhaxbaxo channelkiisu wuxuu soo dhigo one day waxaan arkay one day clip yar oo soo gali one day waxaan arkay has yar oo soo gali one day waxaan arkay 2 million 2 million oo one day bis kashaka one day waxa dhana waxa way aniga youtuber-adeen dhana isku dar xitaa one day 1 million wax soo binaa half million hadda ma sameeyaa waxa ku sameeyaan ba 2 weeks ah hisaab ku sameeyaan 3 weeks 2 weeks ku sameeyaan ma fahmi waxa haysatan waxa way xasinimo waxa arkaysa in hadda aan channelkay oo kale waxa ku jirto riwaayad 2M garabto sax bal dadka daawaday aw intee aad intee ka baxeen subscribe baa aw way daawanayaan waxa way ruur Soomaalida waxa wax naga badan mar jimil horta badan aan subsadaan mid labaadna barnaamij qofka YouTube iska soo galaa sax ninku iska soo galo uu ka helay channelka uu daawaday ma aha waxa laga yaabaa qofkaas inuu subscribe siiyo ama waxa laga yaabaa inuu ku daawado oo magac xifdiyo ya soo dhigay ablinga hadhow magac bis iska daga magal iska galaya hadhow caaw mu ku salaad YouTube ablinga uu qoraya jar waxa soo dhigtu daawanaya subscribe laga miyaa inuu ku siiyo waxa waa laga fiican yahay inaan aan isku tiirsanaano ama aan wax ka fiican male walaalkayga channelkiis Soomaal media idinkana waxaan rajaynayaa inaad soo booqatiin subscribe baa ku shisin insha Allah linkigiisi hoos ayaan soo dhigi doonaa een waxaan ku nahay walaalnimo sheegi lahayo kalmadda ay tahay laa ilaaha illallah muhammadur rasuulullah marka inaan walaalowno aamadowno wax ka fiican malahan aan isku wada xirnaano maanta da video aan daawatid aad micnaha aad subscribe si saartid aad micnaha dhameystid kaada aad iga dhiirigelinayno tahay adiga ana faa'iido ii tahay adigaana walaalkaa dhiirigelisay adiga walaalkaada dhiirigelisay mar walba kan mid ka qurux badan waan sii raadina waayo waxa way hami ayaan leeyahay laakiin haddaad een mid kale waxaan arkay dad badan oo like ay garaneen ee garan horta ma garanayaan dadkaasna kama xumaan anaga waa ku taagaysanahay wallahi faydalay mar walba meel kasta oo joogtiina maama driska waxa jirta garanayaa fiidiyada ruwaadahan soo dhigay daawata een san subscribe ugu saarnaa anaga ugu saar gacantayda ugu saar maanta soo way daawata mar walba ilaahay waraaqayso fiidiyo maanta soo gelitaa caawan daawanay leedahay marka soo soo qeex xireysa soo maanta bari video ku soo galaba qofka ugu horeeyay dislike saar waayada waxaan dhahay waxaan marka meeshaan ku shakeysanay like waxa ka shageynay imaaday waxaan dhahay waxa video waa daawaday dad moqta like kan suulka kan mala saaraan kan saana la moqta adiga kan saartaan dhab ari kan saana la dhahay ugu horeeyay mar walba anaa ugu horeeyay ila waxa la yaas 200 markaan dhahan ku soo 200 300 arkaa moqta kan 20 iyo 3 baa arkaa kan ugu daraa ku kan aan badinaa waa in ugu weyn ee lagii ee lagii ee gar ahaan waad wuu salaamayn dhamaan tiini een xalada ani waxaan leeyahay dhalinyaradii asxaabti waxaan u tagayaa een mar walba aan jecelahay waxaan taaganahay one love amadoono xal gacan ahaan bis